السلام عليكم أصحاب تشرفت بدن سودة بادا وقالك نوحل بشرح هنا فيلم أنميشن لقوم أقعاو ديسبيك بالمي هذا بنتين بلاون شرح هذا فيلم كا فلا نقصو بير أو لايك صار موخالكا مهد سنيت بلوك فيلم كوحن أركنا أهرام توين إيه مصر هل قصو داد بدن كود الحيسة يان مركا قف كستاوح وقادة إن هرام تاني آن أهين متنبأخ بلس أوي هاي بوفين تنوحي كاد إغانتها أهرام تاكسمي سان بوفين أهرام تدبت أهنا قف با حدي إمكا يا حدي وحن دب أغو أغان دوانا شيكادا قف كستو أشيكادا كجري وحو كهد لي مقناشها أهرام تا هل كادنك كالانا لتسي قرو أو أهاتوك دقار بادن وحو هستا قلب أدو بادن أو كاعوين جري حدو يدا وحن وقف البكا قهر مريا قادي جيسا أو أدو ليريا وحو جعل على عكتا أو كلي وحو نربئين ونقضتو قادونك أغوين وح بادن بو حدي هدن وحو ربئين وحدا واضيحا وحنت بدن شقوين كسكا عاوين جري من يونس من يونس وا مخلوق امان ولا ير او هروت اخ امان من يونس وحي امسين يهين ان اهرامته بين اسدو كل حدي بوسكودا وحو شاي شقاليه سا ان انو ولي جدنين ان او حدو اهرامتاس وح كلي وان روا ان ان حدو شيغ او غان سن او نضراليا كاس او هداي خا داوديت وحنا لتسجل عصب وسين سهن يو دختر اخ دختر كو حغرو شيغا هدات ربتو ان تحدو دايخا مركو هري waxaad u baahan doontaa mashiin yareeya dayaxa oo waxaad xadi kartaa dayaxa isla markaana magaca mashiinkan waa shirin kiray waxa soo saaray shacabka dawladda hadda guru wuxuu gaansaday inuu xado mashiinkaasi u guto hooshiisa ma ahna arin ku saabsan mashiinka oo kaliya balse wuxuu u baahan yahay gantaal si qolka u gaadho sida aad ma haysto lacag intaas leeg sababtaas awgeed wuxuu aadayaa bangiga si u qaato deynta kan wuxuu ahaa bangiga tuugta caawin jiray waxaan loo bixiyay bangiga xumaanta wuxuu bangigan kula kulmay wiil lagu magacaabo Victor wuxuu rabaa inuu saaxib ka dhigto guru laakiin guru lama hadlo isaga sababta dabeecadihiisa ayaa xun guru ayaa lagu wargeliyay kadib markuu yimid bangiga inuusan wax xato ah sameynin muddo dheer sababtan awgeed bangigu wax faa'iido ah kama helin marka bangigu ma siinayo deynta kadib markay wax badan ku qanciyeen waxa sheegeen guru hadii waxa mashiinka reega uu ku caawinayo oo wax jareynaysa dayaxa kadib waxaan ku siin doonaa lacag aad ku iibsato gantaalka sidoo kale guru wuxuu bilaabay inuu sameeyo shaqadan isagoo iloobay wax walba meeshan shaqaalaha dawladdu waxay meesha keenaan maroodi weyn oo la saaray mashiinka raajada waxay rabaan inay hubiyaan in mashiinkan shaqeynayo tijaabadoodu way ku guuleysteen oo marka qof kasta uu og yahay arintan millions ayaa yimaada dhab ahaantii millionsyadan iyo guru waxay xadeen mashiinka reega markii hore u sii socday kadib markii lagu guuleystay shaqadan dabadeed Victor tuuga khiyaanada badan ayaa dab orday kadib markii uu xaday mashiinka guru wuxuu baahan yahay mashiinkan khiyaamo kasta ku kacday marka wuxuu socday guriga Victor si uu u xado mashiinka si kastaba ha ahaatee Victor wuxuu ahaa mid aad u khiyaano badan wuxuu fashilay isku day kasta uu sameeyay marna nibiri ayaa u soo baxay marna gidaarka ayaa ku soo dumay kadib markuu hor istaagay dhammaan wadooyinkiisa marka kadib markii guru u tagi kari waayay gurigiisa wuxuu arkay saddex gabdhood oo yaryar ay u yimaadeen guriga Victor si uga iibiyaan buskudka wax looga yeeray gudaha guriga Victor wuxuu xasuustaa in hablahan ay mar hore gurigiisa ugu yimaadeen laakiin uu kama mamnuucay inay gurigiisa yimaadaan hadda wuxuu rabaa inuu isticmaalo gabdhahan ujeedadiisa wuxuu ku cabsanayaa dhakhtarkiisa inuu sameeyo robot qaabka buskudka u sameysan kadib wuxuu u tagay habeenaydii ay hablahan la noolaan jireen saddexdan hablood ayuu korsaday gurigiisa ayuu geeyay kadib markuu la soo wareegay guru wax walaac kuma hayaan gabdhahan wuxuu farayaa hablaha inay hal meel ku akaadaan oo aanay gurigiisa waxba ka khaldin laakiin caruurtu waa iska caruur wax walba isku hagaajiyaan intay wax isku qilaafeen ayay wax soo gaadheen goobtii qarsoodig ahayd ee gurigiisa ku taalay oo minionska ku ilaalin jiray wuxuu ku cusanayaa inay saxdaan isagoo ka fogeynayay shaqadooda subaxdii waa inuu dhammaystiraa hawshiisa hablahan laakiin gabdhuhu waxay ku adkaysanayeen inay aadaan fasalka ciyaarta waqtigiisa badan ayuu ku luminayaa fasalka ciyaarta ee caajiska badan ugu dambeyntii isagoo hablan siinaya robotkiisii ugu sameysan sida buskudka wuxuu yimid guriga Victor hadda wuxuu walba wax u socdeen si waafaqsan qorshaha guru Victor ayaa hablan ugu yeedhay gurigiisa robotyadan buskudka weeg ayaa guru u fududeeyay inuu soo galo guriga hadda waxay ku sugteen inay diwad u baxaan iyagoo xadaya mashiinka reega ee shirinka guru wuxuu ku xiran yahay sanduuqa xoogga badan ee Victor laakiin ma qosto wuxuu ka baxaa tunnelka gurigiisa lagu dhex sameeyay wadada gabdhu waxay aad uga adkaysanayaan inay aadaan beerta waxa guru u samayn karayay waxay ahayd inuu la heshiiyo iyaga
كم أسر حمارك دي ماركو أنا كاس كله الشيء برس أدى يجور حسيني عيار تبرت إيه بلهن فرحتي سمع هنا متسي وارتا دختر كوك حناخي وحيد يوم ما لين يينا ضيحة حد كرتو عدد حد مشين كا حسمين وحيا بوكله عمه كخاد بنجيجا وسمع جنتالكا ماركو تن مخلي اسنو اسكودا يا وحل مجيئن جرو وعي بنجيجا وحسكو ديون وفهنسي خرشي سيخر سودي اخ انتو هلكا كجيري حبلها نماش اي كو عياران مركا نينك بانكا اي ساعدو لو جري تليفونكا وكمسو خيب قلن وعتان كيسا وحو داري محمان كدير موحو تاقيا شخاليهيسا وحو شاق انو سان هده هيسان لعاكو فيلن وحن كو بسان لها اما كوسا مسان لها قانتال صوبتن اوجد محدي دون الدايحا قبليها اكتاقنا ايا ايقنا مخلي كنت وحو معدن وحنسيين قرو لعاكتي اي اروريان ما يستان لعاك بادن لكن قرو قد بوغو فرحي انو تان اركو انو خف او داريهلو إساقا مركا كدي مركا اركان إساقا سدو كلميني لسوحو ادير قرو بين اني عابيان إساقا مركو تان اركي قرو وحكا لو مسكا حديسكو هيا فكرة دو بادن وحسكو دا انو ساميو قانتالك إساقو كاشان ايو وحيابوكو حيران وغر شاركو كاعيا قبلو وحي سدو كلو ساميان ابوه دو قرو سود كهبودي ساري لانكا كلو وحا داه لغا قادي حقيق دا وحا جير خلعو كجير شاكدا waxa jir sheeko kale qorsan oo ku jirta sheekada halkaas uu guru dareemay in mashiinka wax lagu yareeyo oo waxaday soo daayax u xado sheekadan ay sida ahayd laakiin waxaan ogaanay inuu aha shirqool ay maleegeen bangiyada marka guru wuxuu ka xadi karaa mashiinka wax yareeyay shaqaalaha dawladda halka tuuga yar ee Victor oo sintoona kuwa bangiyada dabahantii tuuga yar ee Victor wuxuu ahaa wiilka mulkiilaha bangiga sidaan aragnay guru wuxuu ka xaday mashiinka wax yareeyay guriga Victor taasoo sababta abis Victor ugu xilsaaray inuu mashiinka ka xado marka la guru gurigiisa guru wuxuu sheekada uga sheekeynayaa gabdhihiisa wuxuu bilaabay inuu jeclaado gabdhahan si tartiib tartiib ah wuxuu bilaabay inuu diirada saaro gabdhahaas ama gabdhihiisa in ka badan shaqadiisa sheekooyinka kadib markuu baxayo sawirada hablahan ayuu ku dhex arkayaa sawirka qoyskiisa tan waxay ka dhigan tahay in gabdhahan lagu daray qoyskiisa aad buu ugu faraxsan yahay inuu arko sawirkan dhanka kale saaxiibka guru دختارك ايا يمت وحن امو قد ميد اد وحن اقسن وحو شاق انو امالينين انو دوني يو انو حادو دايحا صوبتا واحد سامين دون تا اوكلي لو مال مود كدب حتى ولي مادن ديار قروبين حاجي بادكو مشغول سان تهي مال مهن اساق او مقليا قرو وحو مالينين ان قبلوها اليه لنبرنك ايار لو مال مود كدب وانو ماشاس ادا لكن اختاركو ديك امد ديگن حابليها ايكو علينا يا هلكي ايكي جمادين قبلوها دبيقو حينيهين لكن مركا وحو بلاو انو حوق سارو شخديسا waxu deer u ahay inuu aado dayax isagu xidhin labiska suudka casaanka ah ay hablahni sameeyeen oo dib soo celiya dayax kadib markii uu yareeyo hada gantaalkooda wuxuu bilaabay inuu kaco waxaan aragnaa Victor oo ku dhigan gantaalka gurisi qarsoodi ah halkaas ay ku dhacayaa laakiin guru ayaa soo gaadhay hawada sare kadib markuu halkaas tago wuxuu bilaabay inuu yareeyo dayaxa isagoo kaashanaya mashiinka uu si dhib badan u xaday wuxuu yareeyay dayaxa wuxuuna ka dhigay mid uu gacanta ku qaban karo sida kubadda oo kale markuu dhulka ku soo laabanayo wuxuu helay tigid ay minions u soo direen wuxuu ahaa tigidka bandhiga oo saddexda gabdho ku ciyaarayeen wuxuu rabay inuu halkaas ku soo gaaro waqtigii loogu talagalay dhinaca kale hablu wax sugayeen guru isagu ma iman dhulkana dhaqtarku wax weyn buu bartaa in alaabta mashiinka lagu yareeyay dib loogu soo celin karo cabirkoodii hore dhawaan midba midka ka weyn markii la yareeyo sida ugu dhaqsaha badan ay ku soo noqdaa cabirkiisii asalka ah aad bay muhiim u ahayd in loo sheego guru wuxuu galay gantaalkiisa oo aaday guru si ogeysiiyo arrintan dhanka kale guru inta wax walba uu burburinayo wuxuu ku gaadhay bandhigga xawaare sare laakiin nasiib daro bandhigga waa la soo afjaray wuxuu helay warqad uu qoray Victor oo ku sheegay inuu afduubtay gabdhihii guru markuu Victor aaday gurigiisa halka ku xoreyn lahaa gabdhaha wuxuu weydiinay guru dayxa uu xaday guru wuxuu baahan yahay in gabdhihiisa dib loogu soo celiyo qiimo kasta ku kacde wuxuu sinayaa dayxa si Victor isagoon waxba ka fikirin maadaama Victor uu ahaa qaa'in wuu khiyaanayaa guru wuxuu bilaabay inuu gantaalkiisa ugu duulo xagga samada markuu kaxeeyay hablaha iyo dayaxa guru sidoo kale wuxuu ku laalaasan yahay gantaalkiisa laakiin gacantiisa way qabsan weyday gantaalka isagoo xagga cirka u socda nasiib wanaag dhaqtarku imanayay inuu u sheego xaqiiqda mashiinka yareynta kadib markuu kasoo dhacayay gantaalka wuxuu ka badbaaday inuu ku dhaco dhulka meesha hawada sare ee Victor cabirka dayaxa ayaa sii kordhiyay sidoo dhaqtarku u sheegay in wax weyn uu noqon doono marba marka ka dambeysa mid sii weynaada isla markaan uu weynaan doono dhowaan isagoo taas ka faa'iideysanaya guru wuxuu sheegay saddexda gabdhood inay ka soo baxaan markabka Victor
وحو حدي كوحدي مركب عيرادك فيكتر وحو كأصادي إني هالكاس كبودان وحنا دريمين بخدين لكن وحي كوكرسوين هين قرو إنو بدبادين دونو إياقا ويدا عدا قرو وحو كبدباديا إني داعان وحو كسو عيلا مركب كيسي إساو كاشان إيا من يونس فيكتر ما أودي إنو حكامي مركب كيسي هواد السارة صوبتو هدايحة أوبي نادي قانتاك وحو كاريميل بانان أهسوغو دولايا نتيجو أهان دايحة وحو كون أخدامي شيسي مقالي ديو دان أي كفا في وركي حتو يد دايحة كدعيي حدا وركو وحو بلاو إنو باهي وقف أي سوء علي دايحة إساغو واكن كاسو هجيسي جينا وفنا مكارانا يو حقاك لب مالها صوبتا هو شيسي قول لها يو دعضي قرو وحو قوان خابيا بندق إساغو كاشان يمين يونس كاسو قبليه سوء كو عياريان داود ياشا وي بهليان من يونس قرو يهو يديس اي سيدو كل هالكاس جوغي لامات كبان ديگا لامان من يونس قرو يهو خفكستا وو عياريا خفكستا ادبو فرحسنا او فيلم كو لاماذي وحرجاني عينات كاشا شرحاد فيلم كا باتكم حسن تهيدا وشادادا Thank you.